eelkii iyo qaraabadiiiyo asxaabtii iyo ummadda odhan ilaahay samiriyey maan allah ka siiyo wuxuu inooga tegey waxaan guuray waxaan gaboobay wax dhaxal ah oo wanaagsan waxaa ka mid ah ka soo baxay ilka jaadka adduunka ragoo markaa leh dib u eeg youtube-ka anigu ku habaari maayo hug baa sii ku raadinaysa macallinkii nolosha uhaa ilaahay samiriye iimaan ha naga siiyo halkii way nagu bannaan tahay ilaahay wax dhaama haynoogu buuxiyo hal fariinana waan sii raacinayaa dadka qaaligaa ee suugaanta halabuurka leh iyo dadka soomaali ku weyn markay dhintaan as qaranuun yaal loo samaynin mar walba ha laga warhayo dhaqaalahooda caafimaadkooda ila maalintaun haddaynu yacno arrin maaha inta noolla aan ilaalinno ummadda soomaaliya oo dhan baan leeyahay kelmadda laakiin maalinta u dhinto iyo aynu aas qaran u samaynayn dadkiina dib ha loogu noqdo aad ba u mahadsantahay.